السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويد السلام يا دمانتين إلا يوم حان كبارية لها دبقى على في دبقى واردين تنبا وحان ما تدوني لأنو كبار رنو وحرون تي آدن هو مهيموة ومعلومة بأنك وشيران وانا ودان واثاريخ وصابسا ودان كان للا غريكا إميك وحان مودا غريكو نغضي با ودان بدا لغو مهيمسان سومالي دي سومارتي كو هاد تشوغا يغاد كلاو سومارتو هادين عدية دوك سي جرابا مركو حلو باهنا إلا المعلومات كان وحاقو تحقال دادك سومالي دا ودا غريكا ibadan baqlay information badan ka raadiya dadka Soomaaliyeed ee markasta Greek oo bixinaya yartay inaan dadka ugu talagalay Soomaalida inay muqaalka isticmaalaan si wax kasto marka ugu baahan ay u helaan marka YouTube channel-keer baan ku soo gudbinayaa insha Allah ay ku qortay faahfaahin magacyo iyo faahfaahin weeyaan marka insha Allah halka ku socona daawasho wanaagsan magaca rasmiga ah ee wadanka Greek waa jamhuuriyadda Hellenic qowdada ku yaala koonfur bari ee qaarada Europe Greek wuxuu ku yaalaa bandhigad kulmisa qaaradaha Yurub, Asia iyo Afrika. Wadanka Greek xuduud la wadaaga afar dal oo kala ah Albania, Macedonia, Bulgaria iyo Turkiga. Sidoo kale waa dal badan dhowr ahi ku hareeraysan yihiin kuwaas oo kala badda Aegean-ka, badda Ionian-ka iyo badda Mediterranean-ka. Waa dalka 12-aad ee ugu xeebta dheer dunida. Dhererkeeduna waa in ka badan 13 km oo isku weeran. Dhulka Greek-gu boqolkiiba 8 waa buuro, waa dal la in ku dhow 6,000 oo jasiiradood, balse waxaa la degay oo lagu nool yahay 272 jasiiradood oo keliya. Waxaa ugu weyn jasiirada Crete, waxaa ku xigta jasiirada Lesbos ee caasimadda ugu tahay Mytilene ee dhinaca Turkiga xigta, waana meesha ugu qaxoontiga ugu badan ee Yurub soo galaya ay ka soo galaan. Sidoo kale wadanka waxaa ku yaala jasiiradaha dhaca Turkiga xiga oo qaxooti badan ku nool yihiin sida jasiiradda Samos, Kos iyo Kios. Dadka dalka Greek-ga ku nool waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan oo qof, waliba intaas waxaa sii dheer in ka badan 5 milyan ruux oo asalkan ka jooga dalka Greek-ga ayaa ku nool qurbaha ama meel ka baxsan xuduudda wadanka Greek-ga. Xilligii ugu horreeyay ee Greek-gu laga haajiro waxay ahayd 1900-meeyadii. Mawjada labaad ee wadanka ka socdaashina waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka. Dadka saddexaad ee wadanka ka sarfadha waxay ahaayeen sanadkii 2007 ilaa sanadkii 2008 xilkaasoo qalalaysa dhaqaale uu ka dhacay dalka Greek-ga iyo weliba adduunka. Luqadda wadanka laga hadla waa luqadda Greek-ga, waana luqadda koowaad ee wadanka. Caasimadda wadanku waa Athens, waana caasimadda ugu qadiimsan qaarada Yurub. Greek-gu waa dal hormuud u ah ilbaxnimada dunida, taariikhda, falsafadda, aqoonta iyo maamulka. Greek-ga waxaa loo tixgeliyaa inuu gogol xaar u ahaa ilbaxnimadii galbeedka, asalka dimuqraadiyadda, falsafadda galbeedka, suugaanta galbeedka, taariikhda, culuumta, siyaasadda, mabaadi'da sayniska iyo xisaabaadka, ruwaayadaha galbeedka, iyo sidoo kale wuxuu asal u ahaa bilowgii ciyaaraha olombikada. Hagaaga waa dal ku fadhiya nooc taariikheed oo aad u facweyn oo taariikhdu xusayso inuu Greek-ga boqortooyadu ay ka tirin jireen gacantana ku hayeen dhul ballaaran oo qaarada Yurub ah iyo Aasiya ah. Nidaam ahaan Greek-gu waa jamhuuriyad baarlamaani ah oo leh nidaam dhaqaale oo aad u heer sarreeya. Heerka nolosha dadka Greek-gu waa mid sarreeya, waa mid ka mid ah aasaasayaasha qaramada midoobay, waa mid ka mid ah xubnihii bilowga u ahaa midiga Yurub. Dhaqaalaha Greek-gu waa ku dhawaad 200 billion. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Greek-ga waa 30,000 dollar celcelis ahaan. Waa mid hormuud u ah dalxiiska mantaqadaas, waana midka ugu dhaqaalaha badan wadamada dhaca Balkaanka. Heerka caafimaadka dalka iyo waxbarashaduba waa mid aad u heer sarreeya. Athens waa caasimadda wadanka, waa magaalada ugu weyn. Caasimadda labaadna waa magaalada Thessaloniki oo dhinaca dhulka ama ay wadaagaan wadanka Turkiga. Greek-gu wuxuu leeyahay jasiirado loo dalxiis tago oo aad u qurux badan. Dalxiisku waa udub dhexaadka dhaqaale ee dalka, boqolkiiba 21 ka yahay wax soo saarka dalka. Wadanka Greek-gu waxaa boqol dalxiisayaal kor u dhaafaa in ka badan 1.3 milyan oo dalxiisayaala sanadkii 2019. Dadkaasi badankoodu ka soo safray wadamada Yurub, Amerika, Canada, Australia, Japan iyo China, waxayna soo xareeyeen dalxiisayaashaasi dhaqaale maaliyadeed oo gaaraya 17 bilyan oo dollar. Marka laga yimaado caasimadda
waa magaalo qadiimi ah oo qurxoon oo taariikhdan ku kaysan tahay. Dalxiisayaashu waxay tagaan jasiiradaha Greek-ga oo ah kuwa lagu qiimeeyo kuwa quruxda badan adduunka, sida jasiiradda Mykonos, Santorini, Rhodos, Chania, iyo jasiiradda Leros. Maraakiibta ganacsiga ee wadda Greek-ga waa kuwa ugu badan adduunka. Maraakiibtaas ku jira qaar calan Greek-ga sugan yahay iyo qaar waddamo iyo shirkado laga kareeyey. Qiyaas ahaan 116 maraakiibta xamuulka daabusha ee adduunka u kala adeega waxaa laga leeyahay Greek-ga, oo dalka ugu badan ee leh maraakiibta ganacsi ee adduunka. Maanta muuqaal ku saabsan wadanka Greek-ga intaas ku soo koobaynaa insha Allah. Maalmaha soo socda waxaan u tegi doonaa meelo badan oo marba waxaan u arag dadku inay muhiim u yihiin oo YouTube channel-kan aan ku soo gudbinaynaa. Marka haddii aad fikrad haysid iyo haddii aan wax ka tagnay iyo haddii kale soo jeedin jirtaba, insha Allah qaybta kuwa qaybta kubitska looga soo bax. Waidi salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.